dhalinyarada dambe waxa taqaaniin soo qabanaya kubadda cagta la ciyaaro team kubadda cageed baynu dhibayno sameeynaa dabeetana professor ku takhasusay kubadda cagta inuu keenay coach tababare caalamka ka ugu sareeyana waa keenay professorka ugu sareeya kubaddana waa keenay 20 inaan caafimaad qabo feedho waaweyn meel baynu ku xaraynay dabeetana waa u akhrinay alloo dhiga baynu dhig 2 sanadood bay ku akhrinayeen marna garoonka geeyaan oo liyaaqa badaniga iyo digdigtan la barayo in jirka la jajabiyo iyo isu laba rogi lahaa marna kubadda iyo qaabka weerarka loo galay iyo qaabka difaaca loo galay waa kan buu qodhay coachki tiimka la ciyaarayna haday tiimka qaacidadka caynkaas ku ciyaaray yihiin raasul xarbaheenu waa mid afar dhexe afar dambe laba xagana waka wixii uu sharxay wuxuu dhigay tiiriga kubadda lagu ciyaaro oo dhan nimankaasi markay khubaro ku noqdeen ee bahasha liyaaqa badaniga barteen wax walba barteen ayayna waxaan nidhi kaalay hadaba waxa la ciyaaraysaan oo doorkan waxaan nidhi kaalay hadaba waxa la ciyaaraysaan oo doorkan leedinku tijaabinaya inaad la ciyaartaan Brazil imisaad rajaynaysaa inay goolal ka dhaliyaan يعني ninka kani theory buu sida garoonku soo galay imisa theory-gu maskaxdiisa ku xaadiraya markuu ninka ku soo baxo ma yatoonal baad ka sarta maxaad kala imisu ka fikiraya waad u malaynaysaa saytu fikiraya kubadda laga qaadaya يعني كان لكن theory-ga badan loo akhrinay practical loo soo train gareeyay ee tiimka lagu soo train gareeyay la soo waday qofka iyo qofkan theory-ga loo dhigay marka nolosha dhabta la isugu yimaado iyo ma wixiisu dhab yihiin yani ninna wuxuu bartay wax practical ah si practical loo train gareeyay ninna wuxuu hayaa maxay theory buu haystaa nadariyaad buu hayaa tamacneedu waxa weeyaan aqoonta lagu qaato madaarista cilmiga ama jaamacaadka ama masaajidda ama waxaas iyo dhame waa buxuuth nadariya laakiin marka ay timaado in si practical loo kala saaro waxyaabo badan الولاء والبراء markuu caqiidayay iyo bayna التسامح والتعايش والمعاملات والمساومات السياسية waxa marka la rabo in la kala saaro marka la rabo in la kala saaro waxyaabo badan oo nolosha tan ay u baahan tahay waa kala gadisantay waxa leenahay qofku theory-ga xataa hadduu isticaabo uu sido practically markuu fulinayo wax badan مثلا xadiidka burayda ee saxiix muslim ku yaala sahabiga si burayda wuxuu leeyahay nabigu kaleey salaatu wasalaam markuu ciidan dirayo wuxuu fari jiray inuu nafiisana ilaahay uga cabsado subhanahu wa ta'ala muslimiintana waxaan ka ula dhaqmo gaalada sidoo la dhaqmo waxa la farayay xadiidka waxa kamid ah nabigu ku yiri kaleey salaatu wasalaam amiirka uu dirayo إذا حاصرت أهل حسن دول قلعة أما رفيس كتير هداد كقبطة محي قودوا مسو وفأرادوك أن تنزلهم على حكم الله ويكون هذا وروحا نوصر دعنا إلهي حكم كيسا ويسديبنا لكن إلهي حكم كيسا ربنا يندقوا حكمته فلا تنزلهم على حكم الله من وكيله إلهي حكم كيسا هو صار دعنا هكا أقبلي هذا على أقبليها والصحابي والنبي قد رأيه دبتنا وحليه هديك إلى هذا إلهي حكم كيسا بان وأقبلينا كاس هيالي من النبي وكيله وما حيقبل ولكن أنزلهم على حكمك بالنبي وكيله وحتى هذا وحن إذن كل صار دعنا يا حكم كيجا هو أيه نبي وحده فإنك لا تدري أتصيب حكم الله فيه أم لا أدو قرن ما يسيدنا هلالي دونتو إلهي حكم كيسينة تكون كو هلالي دونتو يينة تقفي دونتو محلو كذا أدو بشر باتو واجد اجتهادي دونتا لكن اجتهاد كاغاسي 100% يعني القرآن يسنة وافقسي ما هو بتد سنة دوات كفت وطي سيدي يكون موغطي اجتهاد كاغا وكالليلين كم اجتهاد كاغا خطأنا وحليا محي أجر هذا أصيبنا لا أجر لكن ما الله بينه أصيبه مرة دال الله بيننا هذا أصيب سيلا حكم كيس ميان وحكي لك وقادم ما يهورني وحي مسألة دار التلمامي صح
tanziilu nusuusi cala alwaaqic marka la yimaado waa ijtihaad. culammadu waxay idhaahdaan waa ijtihaadkii ugu badnaa ee culammadu samayn jirtayba, waayo nusuustii haatan way soo wada degtoo diintii o dhamme way taallaa, laakiin in practically loo dabaqo waa masale ijtihaadiya. tan maxaan uga jeedaa markaa? islaamnimada ruufka saaran ee miisaska agtiinna qur'aanka yaalla in nolosha lagu dabaqaa waa muxaawala ijtihaadiya bashariya qad tusiib waqad tukhti. waa isku day bini aadam oo uu rabo qofka muslimkii inuu isku dayo kitaabka qur'aana inuu waafajiyo nolosha caadiga ah. inaad asiibtaana waa suurtagal, inaad maxay gaftaana waa suurtagal. jawaanib tiro badan oo qusuur iyo jahl iyo khataaba qofka bini aadamka ku sugan. saxaabadu iyagu waxay kaga gedisnaayeen, waxaan leenahay wax walba iyagoo practical loo soo tarengareeyey oo iskuul 23 sannadood haddiiba eraygaasi uu sax noqdo 23 sannadood wax la barayay ayuu nebigu ka tegey. wuxuu ka tegey calayhi salaatu wasalaam iyagoo qaada ah, wuxuu ka tegey iyagoo jiil loogu talagalay inay tusaale u noqdaan ummadda muslimiinta ee dambe oo dhan, duul camalkooda lagu daydo inay noqdaan. innaguse laba dhib baa markaa innagayna wada haysta. kowka koowaad ee islaamiyiinta maanta nool haysata waxaa ka mid ah runta marka la isu sheego aqoontoo yar, qilat alcilm, waliba alcilmi sharci. war xamaas iyo surwaalkoo la gaabsaday iyo garhkoo lala baxo qur-aanku wuu ka tiro badan yahay xadiidka nebigu calayh salaatu wasalaam iyo islaamka fahmigiisu. nacam waa sunnaday ka mid yihiin kuwa kani, soo jeed tiro badan dadku wuu hayaa, laakiin inteebaa rusukh fi lcilmi yuu jiraa? inteebaa rusukh fi lcilmi yuu jiraa? ama waxaan odhan karaa cadam istaycaabi الnadariyaat اlcilmiya. nadariyaadkii cilmigaa lama istaycaabin, si fiican loogama dhergin. ee ragga badh markay urteedu si fiican u soo urtay unbaabay carareen, intaanu cabbinba waa ursaday uun. kadibna wuxuu uhi waan dabaqay. maxaad dabaqdaa? mabaad ursane, mabaad liqine. waxaa ka horraysa in sharciga si fiican loo fahmo, in kitaab iyo sunno si fiican loo xambaaro. walidalik baan leenahay saxwada maanta islaamiga ee caamkee jirta waxa ku yar mubdiciinta iyo mujtahidiinta iyo mufakiriinta way ku yaryihiin. dadka raasukhay way yaryihiin, walidalik gafkooda uu tiro badanaya. cid kastoo aan raasikhina rabta haddana inay wax dabaqdo, waxaad naftaada ku dabaqaysaa ama kuf ama dhacday ku jirtaa markaad taadatay. laakiin markaad bulsho weynta u baxdo waxaad ku dabaqaysaa rusukh cilmiya buu u baahan yahay. boodbood iyo dhallinyaronimo uma baahna, iyo xamaasad iyo qur-aankay ku taalla qura uma baahna. waxay u baahan tahay maxay? rusukh cilmiya. idan waxaan leenahay teen waa saxwa caama. masaa'ilkii nusuusta ku badnaydna waa laga yaabaa saxeennu inuu ku bato. masaa'ilka caqiidiga nawcan ma in badan la saxo, bidcada in badan laga durko, iyadoo weli laga yaabo in hareeraha wax iska marmaraya. masaa'ilka cibaadaadka in doora la saxo, laakiin marka ay tagto masaa'ilka bulshadu ay wadaagtee u baahnaa ijtihaadaadku wuu yaryi. kow marka waxaan leeyahay islaamiyiinta maanta nool waxaa haysta kow qilat alcilm, labana waa maxay? qilat alkhibra. maanta haddaad jaamacadda dictoora ka soo qaadatid, handasa micmaariya, sida wax loo dhiso oo dictoora, oo dabeetana meel bayadaan lagu geen lagu yidhaha waxaa lagaa rabaa skyscrabs inaad dhisto guri 80 dabaqa ama 100 dabaqa. aad tidhaahdo shahaadadii ugu dambaysaan sitaa dunida laga qaato waa tan. hadda weligaaba laba jaajuurays maad saarin, tiyarigu ma digan jirtay, waxaad joogta un kalaaskii jaamacaddu maad fadhiday. intee laga rajo qabaa adigoo tiyarigii oo dhan sida oo aanu kaa maqnayn, intee laga rajo qabaa inaad skyscrabs dhisto? waxay isweydiinta len waxaa noqonaysaa nooca haddaynu ku bilowno wuxuunbaa la isweydiinayaa. mid ay 5 dabaq kaga dunto markuu marinayo, mid ay 20 kaga dunto, mid ay 30 kaga dunto. idan dadkaynu dilaynaa unbaa kala badanaya. ninba intuu dee shaqaalaha saaran meesha intay ku dumayso ayuunbaa kala badanaya. de ilaan aqoontaad waddaa ma aha aqoon practicala, ma aha aqoon. maanta aynu labadan shayba markaa way yaryihin. kow marka koowaad cilmiyan looma istaycaabin wixii loo baahnaa in la istaycaabo, aqoon ahaan looma sido.
laba tajaaribi ma jirto islaamka waa horaa laga saaray meesha hadda tajaarub noloshan casriga ee dambe ahi way yartay ka kale ku jira dhibta taagani waxa weeyaan waagii hore dunidu way kala fogayd waanay kala xidhnayd waxaaga xataa haddaad meel iskaga tijaabsanayso meel yaroo iska gaara bay ahayd oo adiga kuu gaara maanta dunida waa la isku xidhay waxay noqotay tuulo yaroo qudha qaraarka maanta cidi ay meel yar ka gaadho ayaa wuxuu raadaynayaa dunida inteeda kale oo dhan yacni waxay yidhahdaan siyaasadda maantu dhacdo kastoo siyaasigii bay yidhaahdaan waxay leedahay manduur maxalliya mid iqliimiya iyo mid caalamiya bulshada yar ay ka dhex dhacday waxa ay ku hayso iqliimka ama gobolka raadka ku yeelanayso dunida dhammaanteed raadka ay ku yeelanayso iyadoo aan laba daraasaynin oo la garanaynin in tijaabooyin la bilaabaa ilama qumana maanta waxaan odhan karnaa qofka mid waa nadariyaadkii cilmiga ee kitaabka iyo sunnada ahaa midna waa waaqicii la noolaa ee lagu dabaqayay waaqaca kani faham buu u baahan yahay aragtidiisa siyaasiga dhaqaaleed ijtimaaceed waayo adigo aan tasawur saxiixa ka haysanin masaa'ilka uma helaysid fataawi iyo waxaad ku dabaqdo toona haddaanad masaa'ilka si fiican u garanaynin walidalik ayaa waxay tilmaamaan maanta masaa'il agtiinna basiidka ah ayaa caalamulislaami waxaa culamo joogtaa intay isugu yimaado bay 6 sannadood fadhiyeen bal qiyaas fiisa kaadhku intuu idinla leegi baalkan yare sidaa un loo mariyo ee lacagta meelaha bangiyada lagala baxo mujamaca thaqaafiga islaami mujamaca majmac ilcilmi munadama mutamar alcaalam islaamiga ka raabita baa la keenay iyadoo fataawi laga weydiinayo culammadu majmacaasi wuxuu caado u leeyahay wuxuu leeyahay khubaro aqoonta kasta ee markaa la rabo in fataawi laga bixiyo looga yeedho khubaraa loo yeedhay iqhtisaadiyiina waxa la yidhi bahalkan iyo rasmiyaadkiisa ka warrama wax badan bay sharxeen niman culamaa baa loo diro buxuud ka soo qora la yidhi buxuud ay culammadu soo qorto waxa loo qaybiyaa nin sheekh kastoo caalami isagoo jooga gurigiisa iyo maktabadiisa iyo meeshiisiibu baxsigu u tagaa commentski iyo wixii uu rabo inuu calaamadiyo dib u soo calaamadiyaa dabeetana waa la isugu yimaadaa haddana dib baa laga niqaashaa 6 sannadood baa 2 sannadood kasta dib loogu soo noqonayay oo la niqaashayay waa mas'alo agtaada basiidka ah maxaad u malaynaysaa nolol dhan waan mujtahidba wadan iyo mid kitaabka eega toona waxay u baahan tahay wax tiro badan leh